luqmaanu xakiim ninkii la odhan jiray xikmada badnaa ayaa wiilkiisa u dardaarmay, yaa bunay innii uusiika bithamaaniyati ashyaa, wiilkaygii waxaan kuu dardaarmayaa sideed arrimood. ixfad qalbaka fi salaa, salaada markaad tukanaysa qalbigaaga xifdi, khushuuc baan rabaa, ilaahay baad hortaagan tahay, salaadaada wanaaji. khushuucu waa sifada koowaad ee ilaahay muminiinta ku tilmaamay dadka liibaanay. qad aflaxa almuminuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. ixfad qalbaka fi salaa, markaad tukanayso qalbigaaga ilaal. waxfad caynaka fii buyuuti annaas, xaafad adigu aad lahayn markaad joogto, dadka guryahooda markaad joogto, ishaada xifdi, meel kasta ha dhowrin, ishaada xifdi. waxfad lisaanaka fii majaalisi annaas, dadka markaad la joogto ee meelaha laysugu imaaday iyo fadhiga la joogo, carabkaaga xifdi, ha iska hadlin uun. wiil edab la noqo, wax dhegayso, carabkaaga xifdi. qofka hadalka badan ee mar kasta hadlayo ma fiicno, hadalka badan wuxuu ku tusinayaa bale qofka caqli yaridiisa ku tusinaysa. qofka hadduu caqli badan yahay oo xikmad leeyahay, lisaankiisa wuu xifdinayaa. waxfad badnaka min xulquumik, calooshaada xifdiyo, dhuuntaada waxaad marinayso aad cunayso xifdi, waxaa xalashaa ku dadaal, wax walba haiska cunin, wax walba haiska cunin. wixii la cunayo aad aragto dhan haddaad iska cunto maxaad noqoni, balaayo dhan badlaqi soo ma calosh dhuuntaada xifdi, wax walbaa cuni, wax walbaa cuni. meeshan hadda aan joogno kuma wasii jirno, waxaan umalay wasiyati luqmaanu xakiim wasiyadiisu annagayna taabanaysaa, maxaa yeele waxaan la cunayo boqolkiiba sagaashan waa waxaan xalaal ahayn, soo ma iska ilaali mana. haddaad wax xaaraam cunto, qofkii xaaraan cunuu calooshiisu gasho, afartan beri wax cibaada laga aqbali maayo, taasu rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam. soo khatar ma haddaad marka xaaraan waa iska cunto. waxfad badnaka min xulquumik, calooshaada xifdi, dhuuntaada waxaad marinayso eed caloosha geynaysa xifdi. afar buu u sheegay, ixfad qalbaka fi salaa, waxfad caynaka fii buyuuti annaas, waxfad lisaanaka fii majaalisi annaas, waxfad badnaka min xulquumik. afar buu u sheegay. markaasuu wuxuu yidhi wadkur itnayni wansa itnayn, laba xus, mar kasta ku dadaal, labana iska ilow, laba xus oo ha hilmaamin, udkurullaha waalmowt, ilaahay xusuusnow, mowtkana xusuusnow. ilaahay subxaanahu watacaala mar kasta wuu ku arkayaa, wuu ku daalacanayaa, waxba kama qarsoono inuu ilaahay ku arkayo xusuusnow. udkurullah waalmowt, mowtkana xusuusnow, inaad dhimanayso saacadu imaan doonana lama ogo. wansa itnayni, labana iska ilow, ha sheegin, iska ilow. ixsaanaka ila annaas wa isaa'atahum ilay, wanaagga dadka aad u samaynaysa ha sheegin, manni bay noqonaysaa. waabaan waxaas kuu sameeyey, soo aniga sidaa ku yeelay maaha, hebel baan waxaas u sameeyey, ha dhihin. wixii wanaagga oo samaysa ha sheegsheegin, ajirkeedii baa kaa buray, sawaabkii baa kaa baabaayay. nin isku tutsi in lagugu ammaano lagu sheego wax u bixiyaad noqonaysaa haddaad sheeg sheegto. yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmani waalada, baa ilaahay bilmani waalada, inaad manna sheegato tiraa saas baan ku yeelay iyo saasaan ku tiray, waa dhib, manniga waa dhib. dadka wax uga daran ma jiraan in lagu manna sheegto, layidhaa waxaasaan kuu taray, waxaasaan ku siiyey. ixsaanka iyo wanaagga dadka aad u samaynaysa iska ilow. wa isaa'atahum ilayka, xumaanta ay kugu samaynayaanna iska ilow, iska cafi wey, wax kastoo xumaan oo lagugu sameeya waxbaa kasoo qaada. makaarimul akhlaaq buu barayaa luqmaanu xakiim wiilkiisa u baray, makaarimul akhlaaq, akhlaaqda wan wanaagsan, sifaatka lagu badbaado, sifaatka iyo akhlaaqda iyo sunnada ambiyada ayuu u dardaarmayaa wiilkiisa walaalayaal.
صفاتها وصفات لغو بالذات صفات الأنبياء والصالحين وي تلك صفات كاسلة لغمان حكيم من إلهي حكمة سييبها إلهي القرآن كنوقي صوتي إنه حكيمه حكمة بدنها